kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahaantiin meel kasta waa daafaca caalamka aad ka joogtaan halkan waa janaal kene libaaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida ee caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii bueno widmana waxaa ka mid ah bandhig cajiib ah oo madaxweyne farmaajo uu ka sameyn doono magaalada muqdisho soona bandhigi doona cudada taageero ee xildhibaanada cusub ee golaha shacabka soomaaliya ethoobiya oo heshiis muhiima saxiixday qaramada midoobe oo maalin gaar ah u asteystay la dagaalanka islaamnacaybka intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtiin sabskraib inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadina halkan aynugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeenna daawada qodob walbo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybtoose commentigana waad kaga soo aragti dhiiban kartaa aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada ma u baahi qabtay barashada qur-aanka iyo culuumta islaamka ma u baahi qabtay inaad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduuniya aakhiraba oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa waalid waxa uu dugsiga al-ixsaan online qur-aanka aha qabtirayaa baahidaas oo idil waxa uuna kuu diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa al-ixsaan online qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed waa aad u sarreeyo fursadaha idin hayso xarunta al-ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah barashada hingaada carabiga muddo kooban barashada ducooyinka barashada siirada rasuulka sallallahu calayhi wasalam barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee soomaaliga ah wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda mar kale kulan haboon saaxiibyaal daawadayaal soo laabasho wacan aynu ku bilowno sida hordhac warkeenna aad ku daawateen madaxweyne farmaajo ayaa soo bandhigi doonaa bandhig weyn oo uu ku soo bandhigayo awooddiisa iyo cududdiisa xildhibaanada uu haysto ee golaha shacabka magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu kula kulmayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee lagu doortay magaalada muqdisho ee gobolada kale ee dalka waxaana madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu sameyn doonaa casuumaad qada sharafa sida wararku ay sheegayaan waxaana kulankan uu noqon doonaa bandhig weyn oo madaxweyne farmaajo uu kusoo bandhigi doono cududiisa iyo codadka xoogan ee uu ka haysto baarlamaanka dooran ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee dalka madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in bandhiggan abaabulkiisa xoogan ee ka soconaya magaalada muqdisho keliya uu waxa yaran yahay xildhibaano aan weli soo gaarin magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya madaxtooyada qaranka ayaana dadaaladan la xidhiidha sukeenista xildhibaanadan oo u muuqan doonaa kuwa bandhiga oo si weyn ay ugu niyajabsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaase madashaasi lagu arki doonaa xildhibaano badan oo golaha shacabka federaalka soomaaliya golaha aqalka sare ka tirsan balse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku aragti ahaa markan dhinaca farmaajo u soo wacday maadaama codadka ay ku soo baxeen ee doorashooyinkooda ay si weyn villa soomaaliya uga shaqaysay oo dhinacii ay ku tashanayeen mucaaradka aysan wax badan u qaban bandhiggan ka dhici doona magaalada muqdisho ee madaxweyne farmaajo uu sameyn doono ayaa wararka lagu kalsoonaan karo waynu helna waxa ay sheegayaan inay noqon doonto bandhig weyn oo xildhibaanadii ugu badnaa abid ay kasoo qaybgeli doonaan waxaase bandhiggan kasoo muuqan doono wejiyo cusub oo siyaasadda soomaaliya ku cusub ah si kastaba haatee madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo madaxweynaha soomaaliya ayaa mar kale loolan adag ugu jira sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maadaama shantii sane uu talada dalka uu hayay dadka sida weyn oo la dhacsan siyaasadiisa ay ku tilmaameen in wax badan uu ka qabtay soomaaliya sidaa daraaddeedna ay tahay in mar kale talada soomaaliya uu ku soo laabto si kastaba haatee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa la sheegay inay si weyn uga niyajabsan yihiin ka qaybgalka doorashada xilka madaxweynaha soomaaliya oo si weyn u daneynayeen waxaana qaarkood la sheegay inay isaga baxeen magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kuwaas oo dib ugu laabtay dalalka ay ka haystaan dhalashadooda labaad waxaana ay ka quusteen in doorashada soomaaliya aysan wax ka keeni karin kadib markii ay ogaadeen in xitaa qaarkood ay soo saaran waayeen xildhibaano taabacsan oo ku aragti ah
oo ay codadkooda ee ku biiriya marka ay doorashada Soomaaliya xilka madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galayaan waxay sheegeen qaarkood isla markaana ay ku doodayaan in ra'iisul wasaar Roble oo doorashada hormuud ku ah ay gabi ahaanba u suurtagali weyday inuu soo saarto saaxiibadiisa saaxadda siyaasadda Soomaaliya halka iyaga oo aan haynin wax xil ah aysan suurtagal u noqon karin dhaqaale kasta oo ay ku bixiyaan inay soo saartaan saaxiibadooda codadka ay uga baahan yihiin celis 78% waxaa wararku sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu ku gacan sareeyo dhinaca codadka xildhibaanada dooran ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee dalka markana haddii aynu eegnana wararka kale ee qaybta ka ah sida hordhac warkeena aad ku daawateen soomaaliya iyo ethoobiya ayaa gaaray heshiis rasmi ah wasiir dowlaha ganacsiga ee isdhexgalka bariga afrika ee dowladda ethoobiya mudane denge iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane khaliif cabdi cumar ayaa si rasmi ah u daafuray wadaxaajoodka ganacsiga ee u dhexeeya soomaaliya ethoobiya qodobada lasoo saaray ayaa ka mid ah heshiiska hordhaca ay ka gaareen kow wasiir dowluhu waxa ay isla garteen muhiimadda ay wadahadalladan u leeyihiin shaqa abuurka iyo maalgashiga dhinacyada ganacsiga iyo warshadaha labada dal waxayna go'aansadeen in laga bilaabo wadatashiga ku aadan xoojinta xiriirka ganacsiga labada dowladooda laba jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga ah ee ethoobiya iyo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa ay bilaabayaan wadaxaajood ku saabsan yegleelidda heshiiska ganacsiyada isaga kala goosha xuduudaha iyada oo ujeedadu ay tahay in la fududeeyo badeecooyinka muwaadiniinta labada dal iyo in la yareeyo ganacsiga aan rasmiga ahayn ee xuduudaha qodobka saddexaad labada wasaaradood waxay kaloo ay ka wada hadleen oo ay heshiis ay ku gaareen in wadahadalladan kadibna ay kala saxiixdaan heshiisyo ganacsi oo laba geesood ah kaas oo kaabaya dadaalada isdhexgalka gobolka iyo afrika oo ay mid yihiin suuqyada ganacsiga ee bariga koonfur komosa layiraahdo iyo aagga ganacsiga xorta ah ee afrika afar labada wasiir waxa ay kaloo ku heshiiyeen in la dhiso guddi ganacsi oo isku dhaf ah oo fududeynaya shuruudaha lagu sii xoojin karo xiriirka ganacsi ee labada dal ee kordhin kara islamarkaana keeni kara faa'iidooyin qodobka shanaad ee heshiiska ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiradu waxa ay isla asteeyeen howlaha mudnaanta ee kor u qaadista isku xirka ganacsiga iyo dhiirigelinta isdhaafsiga ganacsiga ee labada dal sidaa awgeed wasiiradu waxa ay isku raaceen in la fududeeyo abaabulka golayaasha ganacsiga isdhexgalka iyo isdhaafsiga khubarada iyo barnaamijyada kale ee khibrad wadaaga ah qodobka lixaad ee heshiiska ayaa qeexaya labada dhinac waxa ay go'aan ku gaareen in natiijo guulaysata oo ka dhigi karta shaqadan la bilaabo islamarkaana beeraleyda iyo ganacsatada labada waddanba ay baraare iyo barwaaqo ku gaaraan markan haddii aynu eegnana qaramada midoobe ayaa maalin gaar ah u asteysay la dagaalanka islaan naceebka golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa maalin gaar ah u asteeyay la dagaalanka islaam naceebka si looga hortago islaan naceebka kusii kordhaya qaar ka mid a wadamada reer galbeedka qaramada midoobe ayaana waxa ay ansixisay qaraar saldhig ah u noqonaya in 15 March ay noqoto maalinta caalamiga ah la dagaalanka islaan naceebka waxaana qaraarkan isku raacay 193 xubnood ee qaramada midoobe waxaana soo jeediyey 15 dal oo badankood muslimiin ah qaraarkan ayaa walaac xoogan ka muujiyey sare u kaca xaaladaha takoorka dulqaad la'aanta iyo rabshadaha ciddii doonta xaggaysatee ee ka dhanka ah dadka aaminsan diimaha dhowrka ah oo ay ku jiraan kiisaska ka dhasha islaam naceybka waxaa qaraarkan weydiisanaynaa dhammaan dalalka hay-adaha qaramada midoobe ururada caalamiga ah iyo kuwa
gobolad ka bulshada rayid ka shirkadaha gaarka loo leeyahay yurada diimeediyada in ay abaabulaan munaasabado ujeedadoodu ay tahay sare u qaadida wacyiga lagu xakameynayo islaam naciibka islaam markaana islaam naciibka ayaa waxaa la sheegay inuu yahay wax si weyn dunida ugu faafayo islaam naciibka ayaa muddooyinkii dambe ku sii badanayay wadamada reer galbeedka waxaana dad badan oo muslimiin ah lagula kacay falal isugu jira cunsuriyad iyo sidoo kale dhibaatooyin kale saaxiibada qiimaha badan warkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen jeneraalkeen libaaxyada geesku waa inagainta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkii saxiintoynu dib u kulmi doonaa khayaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.